tartankan oo noqonaya tartankii 13-aad ee lagu tartamo xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ka qabsooma midkii jaamaca weyn ee magaalada Boorama. Tartankaasi ayaa hamid ay ka qayb qaadanayeen 600 arday oo markaas isugu jiray wiilal iyo gabdho, isla markaasina ku tartamaya 15 jiis iyo 30 jiis. Munaasabad ballaadhan loo qabtay xidhitaanka tartankaasi ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen culimaadiinka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sheekhulbeledka gobolka Awdal, iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kaalay Sheekh Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guddidaasi tartankaasi soo qaban qaabisay, ayaa waxa uu sharaxayaa ujeeddada ay tartankaasi ay u qabteen. Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 104, waxayna ka kala socdeen 54 madrasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha 98 waa inamo oo tartanka inamada galay 98 bay ahaayeen, gabdhuhuna 12 bay ahaayeen. 18 qof waa jawaa'istay si caadi u qaataan. 18 waxa weeye 6 waa qolada mustawaha 30 ku tartamaysa, waa 3 gabdhaha ah iyo 3 wiilasha ah, iyo 15 iyaguna 6 ah, 3 gabdhaha iyo 3 wiilasha ah, iyo 5 oo iyaguna sidaas oo kale 3 gabdhaha. Marka waa 18 inta ay jawaa'istii caadi u qaadanayaan. 18 kalena waxay qaadanayaan xaqul mushaaraka wax leedhaa. Sheikh Hussein Nuur qarina macalinka Qur'aanka Kariimka iyo Sheikhul Beredka gobolka Awdal, Sheikh Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar oo iyaguna dhankooga munaasabadaasi kaalay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa. Ilaahay baa mahad leh inaan ku tartannana maarta waxa weeyaan oo fii daalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maarta lagu galayo, dee qur-aanka ka kawa camalka jannada lagu galayo. Ilaahay noo doortay markaa inaan qur-aanka baranno oo qur-aanka maarta waxa weeyaan aan ku tartanno. Ilaahay na waafajiyo mahad leh. Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaynaa dadka sannad walba kafaalo qaaday ee isa saaray joogto inay u bixiyaan. Halkan kama koobi kara magacyadooda oo ma odhan kara hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karo. Qof qof kalaa laga yaabaa inay ku biiraan, laakiin dad tobaneeyo qof gaadhaayo oo qoran baa jira oo lagu tala galo xafladu ay ku socoto. Dadkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaaf Sheikh Xaamud Nadiif Axmed oo isagna halkaasi kaalay ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa. Hadii la wada orotomo inuu baabadin dhammaan laagii khayrka waa ku wada jiraa. Intay heshay waxaanu leenahay haniyan lakum, hambalyo Ilaahay baraka Allahidii geliyo. Inta aan maanta ku guulaysana insha allahu tacaala sanada dambe waa beri ay way ku guulaysan doonaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo markaasi isugu jiray lacag, kitaabka Qur'aanka iyo shaari sharaf ugu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi Qur'aanka Kariimka. Maxamed Xasan Ismaaciil, Bare Telefishanka Eriyal, magaalada Boorama.